shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabile ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo lagu dilay degmada Gar Adag ee ka tirsan gobolka Sanaag waxayna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilkii labada sarkaal sidoo kalena waxay tacsi u direen ehelkii qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ee ay ka baxeen labadaasi sarkaal dilkii foosha xumaa ay ka dhacay gobolka Sanaag aad iyo aad baan u ambaareynaa aad iyo aad baan u xumahay waxaan u jecelnahay dadkii dilkaasi geystay ee falka foosha xun la geystay in sharciga la horgeeyo ma jecelin ummadda la saaro xukun degdeg ah iyo waxa ninkii dambiga galay waa in la soo qabto sharciga la mariyo oo aan loo habran ee sidii uu ilaahay yidhi la mariyo sharciga amnigiina wuxuu ku imanaya markaa cadaalad leh ninkii dambi galay dambigiisii lagu fuuyo ee la saaro kii wax dilo la dilo kii waxba gacanta la gooyo taasuu ku imanaya siduu ilaahay noo sheegay markaa nabadgelyadu had iyo jeer waa cadaalad cadaaladna waan jecelnahay foosha xumeyd ee ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu laayay taliyayaashii ciidamada qaranka ee qarankan uu hoggaaminayay ayaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaynaa waxa weeyaan waxaanu leenahay insha allahu tacaala la soo qabto nimankii gacanku dhiglayaasha ahaa ee nimankaasi laayay waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dilkii ka dhacay Gar Adag aad baan ugu tacsiyeynaa qoyskii ku dhacday waxaan leenahay samri iimaan allah inaga siiyo dilkaasina wuxuu ahaa dil aad u fool xun oo maganasa aad si xun qaab xun u dhacay oo aad u fool xun waxa kaloon duuniya in ka hadlo saameynta ay ku yeelanayso amniga haddii dee inkastoo uu siirku noo sheegay in dhowr xunood la hayo in deyntii kalena xukuumaddu ay soo qabato nabadgelyadiina khalkhal bay gelinaysa haddii kiisaska noocaasi ay nagu soo noqnoqdaan marnaa xukuumadda waxaan aad ugu dhiiri gelinaynaa inay arrintaasi aad uga fuujignaato oo ay saameynta ay ku keenaysana ay ka fuujignaato si fiicanna hawsha way ugu jiraana ay arrintaas nimankaas lasoo qabqabto oo maganasa dabagelkooduna uu sidaa u socdo xukuumaddu ay isugu fulisaynayo arrintaas oo dhammaystirto maxkamaddana la horgeeyo oo wixii cadaaladdu waa taa nimankaa cadaaladda lagu fuliyo dilkii foosha xumaaye ka dhacay Sanaag ee labada sarkaal lagu dilay waan ka soo horjeednaa waanana cambaaraynanaa waxaanan xukuumadda leenahay amnigu si uu xoogaysto waa in labada nin gii dilay lasoo qabtaa dee maxkamaddana la keenaa waajibkoodana laga mara labadii askari labadii sarkaal ee lagu dilay adag dilkaasi oo ahaa dil aad iyo aad tiiraaya iyo dhibaato iyo naxdin u leh ilaahay iyagana samir iyo barhasi ka siiyo dadkii iyo ehelyadoodii iyo soomaaliland ba ilaahay samir iyo barha ka siiyo waxa weeyaan iyagana ilaahay jannadi hagayo gacan ka dira badishay dowladdana waxaan xaq loogu leeyahay inay dowladdu keento dadka dadkii dilay iyadaa looga fadhiyaa dadkii ay keento daqiiqa ay u maraysana iyaday u madax bannaan dal kale nabadgelye aad ku soo celisaan Dirsaaq Axmed Hayaan ilka casay Star TV gobolka Gabile.